kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la sii wado doono dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay ergega gaarka ah ee qaramada madowga u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada. Maamulka Galmudug ayaa dib heshiisiin kala dhexdhigay beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ku dhow degmada Gurceel. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay iska horkeenaan beelaha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay gurmo degdeg ah oo looga jawaabayo abaaraha. Guud ahaan warkaas ka daawanaysan TV-ga wadaag waa naga inta.